halkan waa raadiyo TV-ga City Jawhar waxaan ahay Daacad qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo gudoomiyay kulanka todobaadlaha ee amniga maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo isbeddel ku sameeyay maamulka degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose amarka la dul dhigay shacabka degmada Xudur ee Bakool kulan wada tashi ah oo ka dhacay magaalada Baydhabo iyo qiimaha la iibiyay kulanka magaalada Kismaayo oo sare u kac ku yimid kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyaha TV-ga City iminkana isagoo dhameystiran. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gudoomiyay kulanka amniga todobaadlaha dhammaan laamaha amniga ayuu faray in shaqadooda ay wataan. Cumar guux ayaa sii dheereynaya. Magaalada Jawhar ee xarunta dowlad goboleedkan Hirshabeelle aana xarunta gobolka Shabeellada dhexe waxaa maanta ka dhacay shir looga hadlayay amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Shirka waxaa gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedkan Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe waxaana shirka ka qayb galay oo warbixino kala duwan looga dhageystay taliyaha nabad sugidda dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka danab maamulka gobolka Shabeellada dhexe iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Shabeellada dhexe dhammaan warbixino ayaa looga dhageystay dhanka kalena madaxweynaha ayaa ciidamada sidoo kale warbixinada uu ka dhageystay kamid ahaa howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedkan Hirshabeelle qaybahooda kala duwan ay ka sameeyeen gobollada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada dhexe waxaa sidoo kale madaxweynuhu uu sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle dhammaan taliyayaashii ka qayb galay ayaa iyagu ballanqaaday inay sugi doonaan amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedkan Hirshabeelle oo ka kooban laba gobol oo ah Shabeellada dhexe iyo Hiiraan. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City Jawhar. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isbeddel ku sameeyay maamulka degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warqad ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilka lagu qaaday gudoomiyaha degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad AK ayaa sii dhanbaqaadaya. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isbeddel ku sameeyay maamulka degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warqad ka soo baxday Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xilkii gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee Shabeellaha Hoose loo magacaabay Mahdi Axmed Xasan oo hore iskiiga casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Afgooye Shabeellaha Hoose. Waxaana mas-uulkan gudoomiyaha deegaanka Lafoole loo magacaabay la faray in uu xilkiisa si wanaagsan u guto dhammaan laamaha amniga degmada og maamulka gobolka Shabeellaha Hoose og gudoomiyaha degmada Afgooye og wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladaha hoose ee Koonfur Galbeed og madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ujeedo magacaabis xil gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose isagoo ku shaqeynaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolka markuu arkay warqadda sumadeedu tahay xaja/ibir/sagaal kuna taariikhaysan 3/12/2020 kala timid gudoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada ujeedadeenna ay tahay soo jeedin in mudane Mahdi Axmed Xasan loo magacaabo gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye sidaas darteed gudoomiyaha gobolka isagoo tixgelinaya soo jeedintaas ayaa waxa uu si buuxda u magacaabay Mahdi Axmed Xasan in uu noqdo gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Firaga mudane Mahdi Axmed Xasan wuxuu dhawaan iska casilay xilkii gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Afgooye. Haddaba waxaa la farayaa mas-uulka cusub in uu u guto waajibaadkiisa si daacad ah, waxaana u rajaynaynaa guul iyo horumar. Warqaddan waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur CD wuuna saxiixay. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jawhar. Amar la dul dhigay shacabka degmada Xudur ee Bakool waxaa halkaas ka dhacay shir looga hadlayay arrimaha amniga. Cumar Guux ayaa mar labaad si aan baqaadaya.
kulan looga hadlayay amaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolkaasi Bakool waxaana shirka ka qayb galay dhamaan laamaha amniga ee gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdullahi Yiriso gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay maadaama kulankan uu yahay mid toddobaadkiiba mar la qabto isla markaana looga hadlo xaaladaha degmada Xudur ee gobolka Bakool gaar ahaan amniga iyadoona dhanka kale amarro la siiyay laamaha amniga ee ka howlgala gudaha degmadaasi Bakool waxana uu ku amray in cid walaal cidii ka hortimaada laamaha amniga ay amar u qabaan inay xabsiga dhigaan isla markaana ay ku qaadaan sharciga waxa uu ka qabo hoggaanka amniga oo mar walba wada shiraan ama shaqeeyaan laamaha amniga sisimaagdin geek oo taariikhda 1920 oo gebegebe oo shan khamiisay goobsani way baa wada dalanay dhanka adawka ama dhanka oo amaanka guud oo gobolka degmada eedan ma siin ururada oo dhamaantii oo ardayda laamaha amniga ka shaqeeyo aan mahadnaga iyo talyaaq geebte iyo talyaas saldhiga sida oo gudoomiyaha amniga oo degmada ururada bulshada oo amniga ka shaqeeyaan dhamaantii oo mahadsiin insha Allah si aan wada shaqeeyaan iyo hogto fayl oo iyo hangud biyaan oo geek may baa hogto shal qaadani eedan aan mahadsiin bulshada ma in sheegay horta guud ahaan salaame salaanka dib ma eedan dareemahayna ciidamada hoog ya howlgal suubiya haddii ciidamada howlgal suubiyaan nimanka adawka taageero magaalada ma eedan dareemahayna inay warbixinta oo ciidamada ha suubiyaan ama adawka ha dilan inay beenayaan oo la fadhiyaan darjiime la fadhiyaan oo leeyin beentii oo walaasay ha leedana dhiigas ka garyaayaan oo ardayda sida adawka eedan danaanayaan eedan la socon laamaha amniga ma sheegane guud laamaha amniga ma sheegane inay lan alalankii nidaamkaas isticmaalo ama qaabkaas le ama may buuha barbagaamo ciidamada dawladda ama hoggaanka ama maamulada nimanka barbagaamo inay may buuha degelaha ka qobad la sheegane may buuha ardayda saldhig la sheegane laamaha amniga la ku wareeji laamaha dambi jeeyarda maxkamad la ku saar amar aanan qabtan waan eedan mahsantin shaqo faylasan lana qaabkiisan shaqayaan sinsin ka mahadnaga eed iyadan sin aan ka faraxsanna gudoomiyaha gobolka dheegaseen may buu ahaan arday ciidamada guud meel walba Bakool oo roogan ama ameerta la sii ballanqaadada la suubi taasna may la faday inay la muuji waan eedan mahsantin assalaamu calaykum waraxmatullaahi abdul ibraahim tv gi raadiya koonfur galbeed magaalada xudur ee caasimada gobolka Bakool umar guux raadiya iyo tv ga city jowhar kulan wada tashi ah ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan halkaas su'aal lagu weydiinay laamaha garsoorka halkaasi maahir tawakkal ayaa si aan baqadaya kulan su'aalo lagu weydiinayay wasiirka wasaaradda cadaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya gudiga adeega garsoorka iyo taliyaha ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ahna xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya kulanka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan degmada iyo kan gobolka qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah waxaana wasiirka iyo xubno kale ay ka jawaabeen su'aalo ay weydiinayeen bulshada kulanka ka soo qayb gashay wasiirka wasaaradda cadaalada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xuseen John ayaa sheegay in wasaaradda ay badin doonto kulamada ay bulshada ku soo bandhigayaan aragtidooda gaabiska uu nahay iyo qorshayaalka uu nanyaala lamada sano hadda dareertay inuu la wadaagno mujtamaaca oo kanol ee Koonfur Galbeed dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dadkan oo daawada doona caalamka isla markaasna haddana dhagan sanad talooyin show sunan taab gelinna mustaqbalka dhow may rajaynayeen in kulamada iyo qowda doonto wasaaradda cadaalada dowlad goboleedka geekka aan ka akaado doona oo naga gobada doona degmooyinka shal duban ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed hadii oo kiyaal fadeen shabeela hoose iyo bay Bakoolba Siraj Sheysaa qurbaynta qaranka Soomaaliya Baydhabo
ماهر عبدي إسحاق راضيها يو تي في جي سيتي مقالة الجوار قيمها اللي إيبيا كالونكا مقالة كسماية عاصمة مامل قبلتك جبلان أيا سروكا عكو يميد كديب تبالو كدو في تيقيا وكميد حيباها الصومالية عمر قوح ياسي ديرانيا حالدا قناعساتادا إيبيسا كالونكا مامل كجبلان أيا حلقان وحا أي دريميان إن أوسركا عكو يميد قيمه أي إيبين جرين كالونكا iyadoo dhanka kale dadka kalluumeysatada ah ee kalluunka xeebaha ka keenay jiray ay sheegeen in xilligan aysan haysanin waxa ay ku kalluumeystaan maadaama halkaasii ay ku dhufteen dabeelo qaar ka mid ah kalluumeysatada xeebaha magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in sababtu ay tahay dabeelihii ku dhuftey qaybo ka mid ah maamulka Jubaland taasi oo sababtay in laga yaabo in kalluunkii uu dib u sii laabto isla markaana aysan jirin wax kalluun ah oo ay ka keenan xeebaha waxaan ka shaqeeyaa xeebta Kismaayo aan muddan waxaan joognaa xeebta Malaylaan iyo kirta dabeela dhacaayo aan bishan waa cadee kaluunkana ma ku dhaca shabaagta dabeela aad iyo aad far badan ah socdaan labadan bir kaluun laana jirto oo kaluun yar ah jirto aan waxaan rajaynaynaa intii mugdiga hadii la galina badeena aadno shabaagta aan furfurneyno oo u jeedino meeshan yaalan doomigeena soo caarsinay shabaagtan waxa u tirgalnay in aan furfurno oo markii aan badaan bixinay in aan dhigano hadda waxaan u joognaa kaluun laan iyo u joognaa xeebtan meena labadan bir dabeel ayaa dhacaysa oo zeed ah een waxa dhacaayo een waa sidii cadada ay jirto cadadina malaayo kuma dhaca shabaagta uu arkaya suuqleyda iibisa kaluunka ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegeen in marxalado kala duwan ay soo mareen inta aysan ku dhufan dabeelaha xeebaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubaland waxaana dhanka kale macaamiisha iibsan jiray kaluunka ay sheegeen inay laftirkooda caqabad ku noqotay inay waayaan kaluunkii laga keenay jiray xeebaha magaalada Kismaayo laguna iibi jiray suuqyada kaluunka ee Kismaayo suuqa kaluunka ee Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo marka waxaan isleeyahay dabeelo dhacay awgeeda keenay in malaayga uu kiilo $5 gaaro marka insha Allah haduu Allah awood loo ogolaado waxaan isleeyahay dabeesha day istaagto malaayga beeciisa hor uu noqonayo suuqa malaayga socodkiisa waa yar yahay waayo meeshi dhowr iyo toban doonka imaan jirtaa waxaa ka imaatay laba doon saddex doon waxaa sabab u ahaa isleenahay dabeesha ka shaqeeya maqayd macmacaan aan ka shaqeeyay furno bitaan dambe maalmo suuqa malaayga soo doonta maalmahan malaayga kiilo wuxuu yahay $5 marka horena waxaan ku gadinaynay laba doori bar maxaa sabab markaan dhahayna waxay dhahayn waxaa qaali noqday dabeela kacsan badii malaay yar ayaa noqotay zaid uu sameeyay inta hadda kiilo $5 aan gado oo xagga aan geeyay wax iga gadanaya malaha marka horno kiilihii $5 markaan $3 ama $2 aan ku gado oo xagga aan geeyay faa'iido badan ku qabay qaybo ka mid ah xeebaha maamulka Jubaland ayaa sanadkan waxaa ku dhuftay dabeelo saameyn ku yeeshay kalluumeysatada kala duwan ee ka howlgasha xeebaha magaaladaasi Cumar Guux Raadiyaha iyo TV ga City Jawhar warkii raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhaxay Jawhar waa anagaynta warka waxaan ila socodsiinay anigoo Daacad ah halka kaamirada iyo farsamada ay qaabeynayso Cumar Guux warkaan kiis xiga sida iyo nabadgelyo.